السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسول هذا كان الكاريما سعودال كندا واني وعد فتاحة ودين سوقت بناء قيبت أفراد يا ريما قوتي قيبتنا وحان وقاعد لينا قابو كالدوان اي هذا وعد سنكرت مانقليو اما قوتي نمو شاين كرت دل كان كندا اذو قديس كسول مركو رسي سي قوتي نمو لو حقيجيو او مانقليو دان لغوسيو وحلو باهي هاي ان قوتي نمو هذا حقيجيسو وحيابها وحتن ماذا حقيقين كرنا وحكم ذا إن التحقيق صو نفط هذا إنه حلس كجرتو أما لباتوين آدو درن لغو هذا الكاجي أجوكتو وسيار حندرة لغو رقم واحد لباتوين كي أتقص عارته وطلق إن كان هذا أسوأ درت هذا إنه ولي جيران إن التحقيق صار لجاي بهي مر أنت هدي له وجاده ولا قنصن كرا إنه لباتوك هاي كيس كهجنا قام ولا جاري كرا هذا عمر كقبت حكتو حنكال دينا يا كعدصن كرا درك إن كان هذا قحتن مو si marka sidii marka hore baan ku soo sheegnay video hore shakhsiga qaxootiga meel uu joogo adduunyada haduu mar Kanada gudhiisa ku sugnayn qaxootinimo ama mangali kama codsan kara si toos ah dawladda Kanada waa inuu soo maraa siyaabo kale ama group of 5 halka uu keeno ama dawladda lafteeda ha soo xulato qaxooti baa ka soo xulato qofka laakiin asaga si toos ah uma soo codsan karo qaxootinimo in la dibadejin lagu siiyo ama mangali lagu siiyo marka keeskan waa kees gooni ah oo lagu talagalay qof marka hore dalka gudhiisa ku sugnaa ama dhibaato dalkiisa dhacday ha dhacdaas oo dalka ku jiro Kanada marka dalkiisa uma noqon karo ama markii hore ay jirtay uu ka soo cararay sida dadka dalka gudhiisa markuu imaado dib ka sheegtay ha noqoto sidaas darteed shakhsiga waxa looga baahan yahay laba shuruud si looga aqbalo qaxootinimadiisa marka koowaad waa inuu marka hore dalka ku sugan yahay oo Kanada ku jiro marka labaadna maadaama uu dalka sharci ka lehen oo xaqna ku lehen inuuna dambi ku sababi kara in dawladda ay go'aamiso in dalka laga saaro inuuna gelnaalro ama aanay jirin sharci dhahay ninkan waa in dalka laga saaraa oo dambiile waa ama waxyaabo kale lagu haysta ama dawladda dhankeeda u baahnaa ma qofka inuu joogo haba ahaatee mar hadii la xaqiijiyo qaxootinimadaada ama inaad tahay shaqsi u baahan magangeliyo marka ugu hore aad codsato in lagu siiyo magangeliyo waxay ka dhacaysaa meesha ugu hore ee dalka soo gasho haddaad ku imaatay xuduudda dhulka waxay codsigaa ugu hore waxaa la rabaa inuu ka dhaco xuduudda dhulka meesha ugu horeysa kasoo gashay dalkeenada xuduudda Mareykanka ee la leedahay Kanada inta badan dadka halkaas ka soo galaan haday dhulka dhankiisa ku imaadaan haddii aad diyaarad ku imaatana airport-ka ugu horeeya international-ka aad kasoo degtaa la rabaa inaad ku sheegato in dhibaataysanaa tahay oo qaxootinimo in lagu qaabil u baahan qofka ugu horeeya dawladdu qaabilsan oo keeskaaga qoraya asaga marka gaari karo in qaxootinimadaada warkeedu uu sax yahay oo ka dhaadhacday ama cadeymaha haysatay inuu fiiriyo ama warkaagu dhageysto wuxuu dhigi karaa qofkan qof qaxooti u baahan waa keeskaaga dhankiisa haduu ku qanco wuxuu ku gudbin karaa stage-ka labaad oo ama oo in maxkamad dhankeeda tibaado oo warkaaga hadda hore hadana judge hortiisa ka cadeysid si ama lagu sii ama lagu diido marmarna asagaaba ku diidi karo warkaaga waa loo bogi karaa in karaa marka marmar wax ayaad waxa jirta shakhsigaas oo dawladdu u shaqeeyay in uu keeskaaga u gudbiyo laan kale oo qaabilsan arrimaha qaxootiga laakiin dadkoo dhan keesaskooda looma gudbiyo laantaas dadka qaar ee keesaskooda loo gudbin laantaas waxaa ka mid ah qof markii horeba qaxooti ahaa oo la aqoonsanaa oo Kanadaan ay aqoonsatay qaxootinimadiisa oo dal kale jira oo degan yahay qaxootinimada loo aqoonsan yahay oo si nabad ah u degan yahay oo hadii lacala loo diido magangeliyada dalkaas lagu celin karo qofkaas uma baahan in laanta qaxootiga oo arrimaha qaxootinimada u qaabilsan in loo gudbiyo keeskiisa qofka labaad aan loo gudbinaynin warkiisa waxaa kamid ah qof markii horeba dawladda Kanada ay siisay magangeliyo oo dalka gudhiisa ku sugan oo protected status la siiyay maaha qof dalka xaq buuxda ku leh oo citizen ahaan laakiin waa qof ammaan halkan ku haysta oo magangeliyo lagu siiyay oo halkan jooga ilaa muddo oo xaaladiisa intay ka bedelmayso dalka laga yaabaa inuu dib ka jiro dibkaana dib joogto weheen oo kaleeto oo marka nabad inay dhacdo laga yaabaa mar dhow ama laga yaabaa dawlad hadda jirta ayaa dibku hayso ka soo cararay ilaa inta dawladda iska bedelayso sugaa qofkaas oo kalena looma baahan in loo gudbiyo laantaas qorimaha qaxootinimada u qaabilsan qofka saddexaad oo keeskiisa loo gudbinaynin waxaa waaye isagana waa qofka kasoo galay xuduudda Kanada ay la leedahay US oo kaleeto qofkaana uma baahnin arrintiisa loo gudbiyo laantaas
inta badan waxaa dhacda qofka duu Mareykanka soo gala in Mareykanka marka hore uu qaxootinimo ka soo sheegtay oo halka macluumaad looga hayo oo dowladda Kanadana ay u soo ay dowladda Mareykanka weydiisato wixii war oo marka hore loo soo sheegay. Shaqsiga afraadan warkiisa loo gudbinayn waa shaqsi mar hore qaxootinimo sheegtay waddan kale ku sheegtay oo warkiisana dowladda ay u soo gudbisay ama Mareykanka ahaado ama waddamo kale uu soo mar ahaado ama dal kale uu deganaa marka hore qaxootinimaha ku sheegto warkiisa dowladda ayaa loo soo gudbiyay inuu ninkan ama shaqsigan qaxootinimo sheegtay oo dal halan uu ku sheegtay. Waxaa kaloo sababi kara in kiiskaaga aan loo gudbin ARB-da siyaabahan kaloo soo socda. Kow, shaqsi marka horeba aan la ogolaan lahayn Kanada inuu soo galo ama uu dega sababo la xiriira amniga ama dembiye mar hore uu soo galay dalka hore uu joogay ama dalkiisii uu deganaa uu kasoo galay. Shaqsiga maadaama marka horeba loo ogolaan inuu Kanada soo galo ama uu dego, lagama kiiskiisa hore looma gudbinayo ARB-da, looma gudbinaa qaxootinimada uu sheeganayo darteed. Qofka labaad, haddana laga ogolaanaynin in loo kiiskiisa loo gudbiyo ARB-da waxaa waaye shaqsi marka horeba qaxootinimo markuu garoonka diyaaradda ku sheegtay, xafiiska ninka fadhiya oo kiiskiisa dhageysanayo kuma qancinba. Qofkan ma gudbin kara kiiskiisa ARB-da, uma gudbin kara, waayo cadeymaha shaqsigan uu sheeganayo halkan xataa ma dhaafi karaan, wax loo bogi maaha. Kan saddexaad ee haddana aan loo gudbinaynin kiiskiisa waa qof marka hore sheegtay oo loo gudbiyey ARB-da oo kiiskiisa ilaa dhamaasho u tagay oo lasoo diiday oo laga ogolaan waayey in qaxootinimahan loo qaabilo, ma rabaad uma gudbinaya. Kan afraadna waxaa waaye shaqsi qaxooti sheegtay oo laba siyaabood ay dhaceen. Asagaa isaga tagay kiiskiisii oo wuxuu dhahay uma baahnay qaxootinimo inay sheekada ku socoto ama kiiskiisa uu soo xiray ama applicationkiisii dhexda maraya asagaa lasoo noqday wuxuu dhahay uma baahnay. Labada dhacba waa isku mid, shaqsi kiiskiisa soo ceshtay ama ka tagay waa qaxootinimada, laga yaaba dalkii uu ka tagayba uu dalkiisa iskaga noqday. Ka waa qof asaga sheekadiisa soo afjaray, shaqsigaana looma gudbinaa ilaan tii horaa rekordka taalo. Oo sababta waxay tahay kii hore maxaad u diiday ama kii hore oo dhexda maraya maxaad uga tagtay dalka. Haddaba hadday noqoto in ARB-da kiiskaaga loo gudbiyo, ARB iyadaa ka go-aansanaysan inaad tahay qaxooti oo lagu aqoonsanayo qaxootinimo oo magangelyo sidaa lagu siinayo, iyo in shaqsi magangelyo gaaban u baahan oo person in need of protection dadka loo yaqaanaa tahay. Dadkana waxay u kala duwanyihiin siyaabahan lagu kala qeexay ayagu kala qeexeen. Qofka qaxootiga waxaa loo baahanyahay inuu yahay qof dhibaatada dalkiisa ka haysata iyo dhibaato joogto tahay oo xal kale oo waara aan loo helin. Dhibaatooyinkaasna waxaa laga yaabaa dhibaato ka haysata dalkiisa oo sababahan ay yihiin micnaha si gooni isaga loo raadsanayo ama diintiisa lagu raadsanayo ama midabkiisa lagu raadsanayo ama urur siyaasadeed uu taageero dadka lagu raadsanayo iyo arrimo kale oo asaga u gaara. Shaqsigaas haddii dhibaatadaas ay dhibaato joogto tahay oo dalkiisa dib ugu noqon karin oo wixii uu kasoo cararay weli jiraan, waa shaqsi qaxooti oo u baahan in qaxootinimahan lagu qaabilo oo dalkan si daa'ima una ugu noolaado loo baahanyay hadduu asaga doorto. Shaqsiga kale magangelyada gaaban oo muddada gaaban u baahan waa shaqsi mar dhow aanu ku noqon karin dalkiisa, dhibaatooyinkii shaqsiga qaxootiga marka horeba haystay camal ayaa isagana haysta, laakiin dhibaatooyinkiisa waxaa dhici kara inay xaaladiisa isbedesho. Waa shaqsi dalkiisa mar dhow dhib ka dhacay oo arrimo gaara isagana uu kasoo cararay, laakiin dalkiisa ayaa nabad noqon karo ama dowlad gooni uu kasoo cararay dowladdii ayaa isbedeli karto. Shaqsigaa magangelyaha la siinayaa haddii xaaladiisa isbedesho oo dalkiisu dhibaatada ku jirto ama waxa lagu haystana wax joogto u noqona, qaxootinimo isku bedelaa. Haddii arrintiisa isbedesho oo dhanka wanaagga iyo nabadda isku bedeshana, wuu iska noqon karaa inta oo, laakiin dhibaatadaas inta ay jirto shaqsigan dalku iskaga sugnaan karaa isagoo ku jooga magangelyada la siiyey oo protected ahaan qof magangelya la siiyey muddo gaaban ahaan. Mar haddii xaaladaada la xaqiijiyo, qaxootinimadaadan la qaabilay ama shaqsi magangelya u baahan inaad tahay la ogaaday, waxaa jira sharci Mareykanka iyo Kanada ay kala saxiideen oo marmarka qaar haddii aad Mareykanka kasoo gashay xuduudda Kanada lagu diidi karo magangelyada aad doonayso. Sharcigaasna waxaa waaye Mareykanka iyo Kanada waxay kala saxiideen in shaqsiga qaxootiga sheeganaya dalka ugu horeeya uu u soo hargala ama Kanada noqoto Mareykanka noqoto, halkaas inuu ka sheegto qaxootinimadiisa bartaana uu joogo oo waddanka labaad uu soo gudbin. Marka haddii aad Mareykanka kusoo degtay oo halkaa qaxootinimaha ka sheegatay oo haddana aad lagaa diiday ood Kanada soo gashay, xaaladaada way kasii adkaanaysaa oo waa in cadeymo badana bixisaa, ilaa macluumaadkii Mareykanka kusoo sheegtay way kaasoo horeeyaan, dhanka waa loo soo gudbinayaa. Sharcigan dartiisana waa lagu diidi karaa haddii Mareykanka ay kusoo diido, laakiin siyaabo qaarkood ayaa ku ogolaanaya inaan lagu diidin ama Kanada lagaa celin. Waxaa ka mid ah in family halkan ku leedo kale, maxaa iskaaga degan ama family adiga dhankaaga oo hooyada aabaha
ama walaalada meesha inta ka darteeda xiriirka dadtiisa laga yaabaa in aan lagu bixinin oo Mareykanka lagu celin ama dalkii hore ka imaatay lagu soo celin. Sababo badan way jiraan oo video hore looga soo hadlay. maadaama dal gudihiisa aad ku sugan tahay qaybtii horena aada soo faantay oo arrimaha qaxootiga ku saabsaneed iyo waxyaabaha ku ogolaan kara in laga aqbalayo ama in laga diido oo waxyaabaha sababi kara. haddaba waxaad qaybta waxaan kaga hadlaynaa qaababka aada u codsan karto oo applicationkaaga qaxootinimada aada ku sheeganaysa aada u gudbin karto. mid waa in person, adiga laftaada shaqsi ahaan adoo airportka jooga meesha ugu hore aad dalka soo gashay codsigaaga gudbin kara. oo meesha immigrationka markaad maraysa ayaad ku dhahaysaa shaqsiga u xilsaaran immigrationka in aad qaxooti tahay meel kale u noqoto aan lahayn, halkaasaan lagaa qoraya meesha ugu horeysa lagaa qaabilay. tan labaadna waxaa waaye adoo dalka gudihiisa ku sugan oo muddoba joogay ayaad go'aansatay in aad qaxootinimo sheegato. markaas ile maadaama aad marka hore dalka soo gashay waxa keliya ku banaanaad waxaa waaye inaad online kasoo codsato. labada nooc midkaad kasoo dalbanaysa waxaan kugu dhiirigelinaynaa in warka wixii ku anfacaya oo kiiskaaga u caddayn kara inuu sax yahay inaad la wadaagtid oo gudbisid oo aada iska reebin, si lacala wax qarsoon dartiis ama qeyb aad ka tag darteeda ay fahmi waayeen aynu u go'aansanin inay kaa diidaan. inta aada sugayso inta lagaa qaabilayo qaxootinimada, xaq waxaad u leedahay kanada waxyaaba badan. mar haddaad qaxootinimo sheegato shaqo laguma diidaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in aada warqadihii saxdahaa oo loo baahnaa in lagu shaqeeyo ama in wax lagu barto inaad codsatid intaadan shaqo bilaaban. waa mamnuuc inaad iska shaqeyso ama wax barato adoon haysan aqoonsi saxa, laakiin way ku ogasha dowladda inaad shaqeysid markaad warqadaha heshid. markaa waxaa loo baahan yahay inaad ka codsatid dowladda warqadaha ku ogolaan lahaa inaad shaqeyso, baamidka shaqada ama kan waxbarashada haddii aad waxbarasho u baahantahay. kan shaqada weli waxay uga duwan yahay marka aad codsanayso qaxootinimada ayaad ku dabadari kartaa kan waxbarashada, laakiin waa gooni, ayaad xilli gooni in loo sameeyo application gooni ahaane. mar haddaad garoonka diyaaradda iska dhiibtay oo lagaa qoray arrimaha aad sheegatay iyo qaxootinimada iyo dhibaatooyinka warkaagii oo dhan iyo wixii caddeyn aad haysana aad gudbisay, waxaa dhici kara 4 go'aamood oo kala duwan marka ay wixii ka dambeeya. ka koowaad wuxuu yahay shaqsigaas kaa qoraya kiiska ee markaa garoonka diyaaradda kula jooga inuu qiyaaso nin qaxootinimo in loo qaabilo u qalmo inaad tahay. mar haddii uu saa ku qiyaaso, maalinkaa bartaaba kasoo tegeysaa, waxa xiga waxaa inuu kiiskaaga IRB-da u gudbiyo. haddii oo qof IRB in loo gudbiya tahay, IRB-dan ay kuusoo dirto message ah oo inaad imaado maalin cayiman ay ku siiyeen taariikhdeeda maxkamad oo arintaadan aad ka xaqiijiso maxkamad horteeda. halkaas maalinkaas ayaa go'aansan karaan inay kuu diidaan ama ogolaadaan. laakiin intaada imaanin maxkamadda maalinkaas waxaa lagaa baahanyahay inaad baaritaan caafimaad kusoo baasto kadibna halkaas aad imaato. haddii lagu aqbalo qaxootinimada waa lagu xaqiijinaya wixii warqado la xiriira oo aqoonsina waa lagu siinaa. haddii lagu diidana dalkiinaad ka baxday way kugu qasbayaan, waqti gooniya ku siinayaan oo tiraa ilaa muddadaasi waa inaad joogtaa, intaa ka badanna ma joogi kartid. laakiin waxaa kuu bannaan inaad rafaan ka qaadato oo kiiskaaga tiraahdo macluumaad dheeri ahaaya waqti dheeri halisiyo, waxaan rabaa mar kale inaan kood kusoo noqdo. go'aanka labaad oo laga gaari kara waxaa waaye shaqsigaas maalinka kaa quraya warka in sheekadaada ay complete ahayn weyso ama loo begi waayo ama aad tiraahda macluumaad baa iga maqan oo wixii lagaaga baahan yahay boqolkii boqol maalinkaa lagaa heli waayo ama sheekada qeyb ay qabyo ka tahay, waxaa dhici kara marka inuu kuu qabto maalin kale ku dhaho interview inaan kula lahaadan raba maalinka gooni wixii dheeri oo kaa maqan oo macluumaad aad haysa ama warqadee oo aad dalkaaga in lagaa soo dira ama dadkii walaalada ama qaraabada ay kuusoo diraan u baahan tahay maalinkaas isugu kaana keen. sida tii horeba waxaa lagaa baahan yahay mar walba mar haddii dal ku sugan tahay oo qaxootin aad sheegatay inta laga aqbalayo kor waa in caafimaadkaaga la baaraa oo qof caafimaad qabo aad tahay. haddii aad caafimaad qabinna dhibba lahaa an xaaladaada la socdan baa muhiimadda ay tahay oo lagu daaweeyo. badanaa dad markay dhibaatooyin iyo qaxootinimo sheegtaan badanaa ayagoo dhibaataysan imaadaan, marka caafimaadka waxaa looga qaadaya qofkiina xaaladiisa loo ogaada. marka mar adoo lagu soo baaray kadib in waxaa la rabaa inaad interviewgaas keento. haddana tan saddexaad oo dhici karta waxaa weeye afisaa wuxuu ku dhihi karaa kasoo buuxi foomkaaga applicationka oo qaxootinimada aad ku sheeganayso online oo ama halkaa ama waqti umahay ama asagaa go'aansadaa laga yaabaa. sidii marka hore aan kusoo sheegnay waxaa la rabaa markaad tagto gurigaad ujeeday ama shaqsigaa ujeeday gurigiisa aad tagto ama meel
marka hore ugu talagashay inaad aad marka tagto inaad applicationka online kasoo buuxisid. Stepkan labaad oo mar walba loo baahnaa oo inaad soo baarto caafimaadna complete check-ups kusoo samaysid xilliga interview lagu qabtay, oo markaas warka dheeriga ama ofisaaga wada hadla lahaydeen aad interviewga executed. Haddii interviewga aad ka baasto oo shirkadaada ofisaaga uu gudbiyana, waxay noqonaysaa in maxkamada iskeentid oo warkaaga marar labaadna aad xaqiijisid. Haddii laga aqbalana, waa sidii hore aan soo sheegnay, kooxtinimada waa la xaqiijinaa. Haddii lagaa diidana, fursad mar labaad aad ku codsato in haddana macluumaad dheeri aad ku keento mar labaad maxkamadda kusoo istaagto ayaa lagu siinaa. Haddii ay kaa wada dhammaatana, badanaa waxaa waaye in lagu siiyo waqti gaaban oo lagu dhaha ilaa intaas ku diyaari, dalka bax. Siyaabaha afraad ee kan ugu dambeeya waa shaqsiga laftiisa go'aansaday in keeskaaga uu kees u gudbin kara ahayn, oo asi laftiisaaba go'aanka gaaray oo dhahay. Arrimaha aad sheegtay iyo caddeymaha aad soo gudbisay darteed uma qalantid in qoxda lagu qaabilo. Asagaa markaa meeshka go'aansaday meel dheeri loo gudbinaa ma jirto, asagaana kugu dhahaya keeskaaga qoxdi maaha, waxaa mudanta inaad dalka baxdo. Laakiin mar walbaba haddii la diido, fursad waad u leedahay in aad appeal aad codsato, waqti lagugu daro, oo macluumaad haddii dheeri ay ka maqan yihiin oo kala maxaashiya ama waxyaabo kale oo adi maalinkaas la xiriir darteed, haddii aad wax qaarkood gudbin weyso ama sheekada ay kaa wareerto kaleeto, waxaa usan kartaa in waqti lagu siiyo. Marar qaar waxaa dhihi karta qofka inuu soo wareero, safar dheer uu soo galo, marka iyagana way ogol yihiin. Appeal haddaad codsanayso, waqtiga appealka loogu talagalo waa lagu siinayaa, wixii dheeri oo la imaaneysana waad la imaaneysaa, dib ayaana kees lagu bilaabayaa, ofisaagan haddana waad la kulmaysaa, ama interview aa lagaa baahnaanaa, ama ilaa maxkamad ay kula gaaraysaa. Sidaad ku xaqiijin lahaydba fursad waa lagu siinayaa. Markay kaa dhammaato, laakiin fursadaha inta lagu siin lahaa ay dhammaadaan, waxa keliya u banaanaya waxaa inay kaa codsadaan inaad dalka ka baxdo. Maantana barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay. Bakhyaari waa mahadsantiin kuna soo dhowaada channelka arrimaha socdaalka Canada.